maxaa ka dhalan kara caruurta dalxiiska loo kaxeeyo ee aan dib loogu soo celin halkii laga qaaday? Maxkamad ku taalla dalka Belgium ayaa baareysa eedeymo la xiriira ganacsi sharci darro ah oo ku saabsan in caruurta u dhashay jamhuuriyadda dimuqraadiga ee congo si sharci darro ah loogu dhufiyo dalkaasi. Tuulada Gemena oo boqolaal meel u jirta caasimadda dalka congo ee Kinshasa ayaa la sheegay in dadka ku nool deegaankaasi ay u badan yihiin dad beeraley ah. Cabdullah Libenge waa 34 sano jir harqanlaha, waana aabbaha mid ka mid ah 4 caruur ah oo la sheegay in laga dhoofiyey magaalada Kinshasa. Qoysaska ay kasoo jeedaan caruurta la dhoofiyey ayaa loo sheegay in ilmahooda loo kaxeynayo fasax dalxiis ah. Caruurtan ayaa ah kuwa aanan weli la soo celin qoysaskan oo ay u suurtagelin in ay taageero ka helaan laamaha dowladda ayaa waxa keliya ee ay awoodaan in ay sugaan caruurtooda. 2 sano kadib markii gabadha Mr. Libenge la waayey, waxa uu helay booqasho lama filaan ah si arrinkan uu warbixin uga helo. Wariyaal u dhashay dalka Belgium oo lagu kala magacaabo Kurt Walter iyo Defrain ayaan horey uga warheyn eedeynta ku saabsan in dalkooda ay ka socoto arrin sharci darro ah oo ilmaha ay korsanayaan waalidiin aan dhalin. Dacwadoodaha ayaa ogaaday in waalidiinta caruurtan ay weli nool yihiin, taasoo ka duwan sida ku xusan warqadaha oo ah in ay waalidiintoodu ay dhinteen. Baaritaankii laga bilaabay magaalada Brussels ayaa waxa uu tagay tuulada Gemena ee uu Cabdallah Libenge ku noolaa, waa uu soo dhaweeyey waxa uuna tusiyey sawirka gabadhiisa. Waxaa sawirkan qaaday maalintii ay Kinshasa u baxday, ayuu ku yidhi, aad ayay u faraxsanayd, ma heli doono fursad aan kula kulmo, ma awoodno in aan iibsano tikid aan ugu tagno, balse waxay heshay fursadaas. Banaanka guri kale oo ku yaala tuulada waxa ay kula kulmeen wariyaasha. Suriya Muyembe oo ilmeynaysa waxay gacanta ku haysaa sawirka gabadheeda oo markii laga qaadayay sawirkan aan gaarin socod. Qoyska sheygeyga waxa ay ugu eedeeyaan in aan falkan aniga ka dambeeyey oo aan lahaa go'aankii ay gabadheeda ku baxday. Ma ahayn inaan sidaas sameeyo, balse waxay ila ahayd fursad aad u qiimo badan, ayay ku tiri wariyaashii gurigeeda ku booqday. Wariyaasha waxa ay dib ugu soo noqdeen magaalada Brussels si ay cadeymahooda ugu geeyaan dacwad oogaha. Kadib waxay dib ugu soo noqdeen tuulada Gemena si ay u soo qaadaan DNA. Waxaa natiijada baaritaanka lala wadaagay qoyskii caruurta korsanayay oo u haystay in waalidiinta caruurtani ay dhinteen. Waxaa jira dad ka faa'iidaystay qorshahan. Waxa uu u egyahay mid ay ka kala shaqeeyeen dad kasoo jeeda dalalka Congo iyo Belgium, ayay tiraahday qareenka 3 qoys u doodaysay. Maxkamadda arrimaha la xiriira qoyska ee dalka Belgium ayaa go'aanka ugu dambeeya gaari doonta. Waa kiis aad u adag maxaa yeelay go'aanka ugu dambeeya wuxuu ku xiran yahay rabitaanka ilmaha. Waxa uu wanaagsan uu doonayo waa in aan ogaano, ayay tiraahday qareenka. Waalidiinta ilmaha korsanayay waxay sidoo kale isku diyaarinayaan wax walba oo soo bixi kara. Waxaan xaqiiqdii isweydiinaa maxaa cunuga u wanaagsan, jawaab lama helno, balse jawaab dhan ma laha, ayay tiraahday mid ka mid ah waalidiinta ilmaha ku korsanaya dalka Belgium. Cabdallah Libenge waxa uu leeyahay rajo ah in gabadhiisa ay ku soo laaban doonto guriga. Waxaan ogahay in dadka ay dhihi doonaan ilmaha waxa u wanaagsan Belgium, laga yaabay in ay iyada nolosheeda u wanaagsan tahay, balse waxaan weli leeyahay rajo ah in aan gabadheeda dib ula kulmi doono.